waxaan haatan u yeerayaa gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد ان مدحوينها جمهوريه الصومالان مدحوينو كخيغينكا غدوميها غولها غورتيدا غدوميها محكمه السره يا غدوبي خيخ غولها وكيلده علماء الدين تا ما انت وهلكم كرامي مدحوينو قيبها كلا دوون اهيدها دولته او اي غولها وزيرده tarisada guud ee ciidamada madaxdooda. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Salaan kadib Ilaahay bayna subhaanahu wa ta'aala u mahadnaqayna. Waxaanu Ilaahay subhaanahu wa ta'aala weydiisanaynaa bisha barakeysanaynu ku jirro in Ilaahay subhaanahu wa ta'aala khayr noogu khatimo wixii dib iyo culayse ina saarna Ilaahay subhaanahu wa ta'aala inaga dulqaado. Waxaanu u mahadnaqayna marka labaad madaxweynaha xafladda sameeyay oo ah xaflad takriim ah iyo in la isku wareysto culumadeena ajilada ah oo runtii qiimo badan dalkan ugu fadhida oo aan qabo waxa ay umadani ku badbaadiyay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku badbaadiyay inay ugu horeyso culumadooda oo mar walba dowrkooda aqoonsan takriimka uu sameeyay inuu uga mahadnaqayna marka xigta sidii halkan laga sheegay duruufo badan baa dalka ka jira waxaanu culimada iyo dhamaanteenba u dardaarankeenu yahay wax walba waxa inooga weyno inu ku gaareyna oo inu kaga baxayna dhibka inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u bandhigno oo aynu ducaysano inuu Ilaahay weydiisano inaga saaro duruufaha adag ee aynu ku jirro oo silaaha ugu weyn ee qofka muuminka ah waa ducada marka ducada inaynu badino waa taas waa akbar oo dardaarbina marka labaad dibaatadii gubashadii suuqa waa heer muddo badan aynu ka wada hadalay dhamaanteen sida Sheekh Cabdullaahi sheegay dadkii horta tacabay inuu deeyo markii horeba xoolahan Ilaahay fududeyntiisa kadib lagu keenay intii Ilaahay wixii u haray Allah u barakeeyo wixii ay dibaato soo gaadhay dacwad khayr qaba Allah siiyo dadaalkeedina waynu ku jiraa laakiin waxa runtii jira oo aan ahayn dadka ganacsatada ah oo halka ku caydhoobay oo ka saameyn badan dhowr kun oo qof oo murugmaal ah oo ama dadka u shaqeynayay ama een u soo kalahay subaxiyo ka shaqeysanayay waxaanu markii ugu horeysay ganacsatada aynu kula talinayna kula dardaarmayna war dadkii wuxuu hareeno dadkii aad isku noosha ahayd inay idin la shaqeynayay idin shaqeynayay wixii idin haray Allah idin reebay iyo wixii ciwade aad ummada kale ka heshay ama ummada Soomaaliland ama ummada Soomaaliyeed ama caalamka aad ka heshaan horta dadka aad uga warhayo aad ha looga warhayo cidii gudii ee hawsha gacanta ku haysaana dadka dareen gaar ah u yeelato oo gudiga madaxweynuhu magacaabay oo wasiirka diintu inaga la joogo hadda dareen gaar ah dadka ha u yeesheen waayo dad maqadama dhargaar oo maalinta Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu siiyo sidii shimbirtii subaxiina foofa maalintiina habeenkiina wixii Ilaahay siiyo kula soo noqdo gurigooda bay ahaayeen dadka dareen gaar ah u yeelna insha Allah ta'ala een abaartii waxaanu rajaynaynaa roobkii waa bilaabmay Ilaahay baynu weydiisanayna inuu Ilaahay madar khayr qaba oo caamimo dalka oo dhan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu ino shubo waxaanu ku dhargi karaa oo ina deeqi kara waa um raxmaadka Ilaahay laakiin gacan bin aadam oo kale inama deeqi karto taana taas aan ku soo gabagabeynayaa een de wax la yiri Soomaalidu waxay tiraa hal magac dhibi ama kacday ama kuurkuursatay amaanta uu walaalkay Sheekhu isiiyay mana lihi mana wadalihi laakiin waxaanu garwaaqsanahay gola ahaan culimada iyo maqaamkeeda waa garwaaqsanahay marka koowaad marka labaadna een ragu sida waxa laga yaabaa waa runo deeminka dhalin ragu waxa loo bedayo inta badan inuu inagu awooda saaraa jaamacadeeb uu ka baxay iyo iskuulkeeb uu ka soo baxay een muxuu cilmi shariica ka yaqaan qofku waxa laga yaabaa inaynaan aad maartay loo tarkiisinin laakiin sida een lumooday ragu waa ka een maxaan raaday miisaan roo yahay aqoontooda diineed iyo sharciina waa ka ballaaranta insha Allah khayr baan ka rajaynaynaa culimadana gacmahayaguna waa u furan yihiin waxaanu rajayn doonaa inaanu xalqaad u samayn doono iyo ay ku yimaadaan golaha oo ay kaga soo jeediyaan duruus
iyo wacdiyo ku saabsan mawaadiicda marba ina xaganeysa waxaan kala hadlayay maal dhaweeyd aan filayo sheekh Cabdullaah inuu ka mid ahaa qoladii loo diray barnaamijkii xeerka ciqaabta oo mar uu maxamed ibraahim ciqaal madaxweynihii geeriyooday uu u saaray guddi sheekh ismaaciil deego uu ahaa xukeyn baan maal dhaweeyd kala hadlayay oo la warbaxaad ka haysaan oo xogtii barnaamijyada ka haysaan mana dhicin xeer ku saabsan mawaadiicda noocaas oo aanan culimada ugu yeedhin waxaa joogay xeerka cadaabiska hadda u dambeeyey culimada waanu u yeernay waxaanu fadhi la yeelanay intaasoo fadhi markii ugu dambeysayna talabixintoodii baanu wixii aan wax ku dhisnay ugu dambeysay ahayd xeerar badan oo runtii caynkaasoo kale oo aan looga maarmin culimaduna waa ay jiraan annagana waxaa dabarno ah oad nagu ogaanaysaan qodobka shanaad ee dastuurka ee ah wax kasta oo sharaacda islaamka ka hor imanaya dalkan inaan lagu dhaqi karin annaguna qaadan mayno allena la hortegi mayno dimadayeena waa beri yeelaynaa markii arrintaas soo gaadho saasaynu isku ogeynaa culimoy insha allahu tacaala laakiin bal idinkana markii laydin baahdo oo laydinka baahdo duruufaha iyo hawlaha laydinka baahdo waxaanu jecelay inaad diyaar ahaataan oo arrintaa diyaar u ahaataan insha allah wasala allahu wasalam cala nabiyina muxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.